ogaysiis haddii qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee somalilan ay rabaan inay u tartamaan doorashada kuraasta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka waa inay is-casilaan sagaashan maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka ee dalka shuruudda koowaad murashaxa golaha deegaanka ee somalilan u tartamaya waa inuu haysto kaarka dhalashada ee muwaadinka national id card waa inuu haystaa kaarka codbixinta oo ah degmada u ka tartamayo waa inuu haystaa caddayn ah in da-diisu aanay ka yarayn soddon sano waa inuu sitaa warqadda dembila-aanta murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajada e waa inay haystaan shahaado jaamacadeed oo heerka koobaad a digri murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajadooda ay tahay b iyo c waa inay haystaan shahaado aqooneed oo dugsi sar ah waa inay sitaan warqad caddayn shaqo ah oo ugu yaraan shan sannadood a ayaa looga baahan yahay murashaxiinta ka tartamaya golayaasha deegaankaa ee degmooyinka derajada e halkaa murashaxiinta ka tartamaya degmooyinka darajada b iyo c caddayn shaqo oo saddex sannadood ah murashaxa golaha deegaanku waa inuu caddeeyo inuu yahay cashuur bixiyee degmadow ka sharaxan yahay sidoo kale waa inuu caddeeyo hantidiisa mood iyo nool ee uu ku leeyahay degmadow ka sharaxan yahay murashaxiinta <muchos> golayaasha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka leh darajada e waa inay keenaan warqad caddaynaysa inay bixiyeen shan iyo toban milyan oo shilinka somalilan a murashaxiinta <muchos> golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajada b waxaa looga baahan yahay toddoba milyan oo shilinka somalilan a halka murashaxiinta <muchos> golaha deegaanka u tartamaysa ee degmooyinka darajada c looga baahan yahay afar milyan oo shilinka somalilan a murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanku waa inay keenaan caddayn shaqa ka tegid ah haddii uu ahaa shaqaalaha dowladda ama ciidamada qaranka ee kala duwan waa inuu keeno warqad caafimaad oo caddaynaysa inuu xilkaasi gudan karo jidh ahaan iyo maskax ahaanba murashaxa u tartamaya golaha deegaanku waa inuu saxiixay xeerarka anshaxa iyo doorashooyinka waa inuu keeno codsi ah inuu u tartamayo doorashada caddeeyana inuu buuxiyey shuruudaha xeerkuu qorayo shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee somalilan si waxaa looga baahan yahay murashax kastaaba inuu haysto kaadka dhalashada national id waa inuu haysto kaadhka codbixinta oo ah gobolka uu ka tartamayo daadiisu waa inaanay ka yarayn shan iyo soddon sano waa inuu haysto warqad caafimaad oo caddaynaysa inuu jidh ahaan iyo maskaxaanba caafimaad qabo murashax kasta oo u tartamaya golaha wakiiladu waa inuu haysto shahaadad dugsi sale ah waa inuu sito warqada dembila'aanta murashax kasta oo u tartamaya golaha wakiilada waa inuu haysto warqad caddaynaysa shaqaka tegid haddii uu ahaa shaqaalaha dowladda ama ciidamada qaranka ee kala duwan murashax kasta oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada somalilan waa inuu keeno caddayn ah inuu bixiyey afartan milyan oo deebaaji ah sidoo kale murashax kasta oo u tartamaya golaha wakiiladu waa inuu saxiixay xeerarka anshaxa iyo doorashooyinka waa inuu qorto codsi ah inuu u tartamayo doorashada cadeeyana inuu buuxiyey shuruudaha xeelku qoray murashaxay isku soo sharaxay golaha wakiilada ama golaha deegaanku waxa uu xaqu leeyahay inuu ka tanaasulo hase yeeshee waa inuu qoraal rasmiya u soo gudbiyo xisbigii u ka sharaxnaa iyo kumishinka doorashooyinka qaranka ugu yaraan afartan maalmood ka hor taariikhda codbixinta